bismillaahi raxmaan iraxiim ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xamse cabdibare waxaa caawa uu sameeyey magacaabis iyo isku shaandeyn qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ra-isul wasaaraha mudane xamse cabdi bare markii uu arkay qodobka sagaashan iyo toddobaad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay qodobka sagaashaniyo sideedaad faqradiisa labaad xarfaha a iyo b ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay qodobka boqolaad xarfaha a b iyo c ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya markii uu garowsaday baahida loo qabo in la dardargeliyo shaqada xukuumadda وهو شاندين يوم أعاب اسكو, يو اسكو السمييي حبنها قولها وزيرة دا إيصاصه دا كو مدن بيحي إيمان إيجي وحلو مقعابي وزيرك وزارة دا مالية لبو دكتور محمد علم إبراهيم وحلو مقعابي وزيرك وزارة دا يعرمها دا يارمها برشا سده مدن أبو كر الشيق وحلو مقعابي وزير الدولة wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta afar mudane saadad maxamed nuur cali oo waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta wasiiradan cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in si deg deg a ay ula wareegaan xilalkooda kadib marka la dhaariyo wa billaahi towfiiq